ciidamo isku hor fadhiya madaarka diyaaradaha ee magaalada Laascaan oo daya laga cabsii qabaa in saacadaha soo socda iska hor imaad dhexmaro maamul goboleedka Puntland ayaana ku lug leh sida ay la wareediyo hoose warbaahinta xuquuqal u xaqiijiyeen oo doonaya inuu halkaas ka abuuro qalalaasi hor leh wararka ayaa intaasii ku daraaya mid ka mid ah deegaamada bariga Sool inuu doonayo la wareegitaanka airportka halka uu deegaan kalena ku sugan yahay taasi oo uu diidan yahay imaatinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka maamul goboleedka Puntland warbixintaynaa ayaynu ku soo koobayna wararkii ugu dambeeyay Laascaanood ayaa laga cabsi qabaa inay dirili ku dhexmarto laba ciidan oo isku hor fadhiya garoonka diyaaradaha kuwaasi oo si weyn ugu kala aragti duwanaa muddooyinkii iyo toddobaadadii ugu dambeeyay imaatinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka dhawaan la doortay ee maamul goboleedka Puntland Doonista garaadada iyo danaha siyaasiyiinta oo wada socda ayaa ay ka soo horjeedeen. Dhalinyarada la baxday jamaahiirta ee dirirta weyn la soo galay ciidamadii Soomaaliland laguna qanciyay inay maamul gaar ah noqonayaan. Hase yeeshee iminka hadafkaasi oo dhalanteed noqday ayaa keenaya isku dhac fara badan iyo sidoo kale godoonka ay ku jirto magaaladan. Deegaanka jaamac siyaasad oo gacanta ku haya ee ribootka magaalada Laascaanood ayaa ila wareediyada waxa ay sheegayaan. garaadada qayb ka mid ah iyo maamul goboleedka Puntland inay doonayaan in halkaasii laga la wareego waxana ay wararku intaas ku dareeyaan in ciidamo tiro badan halkaasii la dhoobay oo ay isku hor fadhiyaan deegaankana uu diiday si nabadgelyo ah inuu ku soo wareejiyo fariisinka uu gacanta ku hayo magaalada muhiimka u ah waqti kasta ayaana labadan ciidan ay soo fadhiya isku dhacdhex mari kara oo ay xaaladu faraha ka bixi karta inkasta oo sida ila wareediyo goob joogayaal iyo warbaahinta xuquuqal u xaqiijiyeen ay socdaan waan waan iyo sida oo kale in la isu soo dhaweeyo dhinacyada oo ay isku fahmaan danaha siyaasadeed ee halkan ku hirdamayay muddooyinkii ugu dambeeyay waxa iska soo daba dhacayay tan iyo markii ay magaalada Laascaanood gashay godoonka siyaasadeed iyo ka ganacsiga warar dhiila leh oo aan dhiiri gelinaynin dhalinyarada halkaas ku sugan iyo hadafkii ay u soo halgamayeen muddadii sanadka ahayd ee ugu dambeeyay sarkaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo ah kan ugu saameynta badan deegaanada tan ayaa hoggaaminaya sida ay la wareediyadu sheegayaan ciidamada raba inay la wareegaan madaarka halka ay ciidamada gacanta ku haya ee iska caabinta ahina ay ka soo jeedaan deegaanka jaamac siyaasad oo xurguf siyaasadeed ay u dhaxayso maamul goboleedka Puntland tan iyo markii ay Soomaaliland la wareegtay magaaladaasi 2007-diina si weyn uga dhex muuqday siyaasadda Soomaaliland iyo mansabyada sarsare oo ay deegaamada kalena ku canaanan jireen sababta ay Soomaaliland uga arrimiso bariga Sool Cabdimadoobe ayaa waxaa si weyn looga taageeri jiray isagana isagoo dibad meerka ahaan jiray deegaamada tani hase yeeshee markii ay dirirta wada galeen Soomaaliland iyo huwanta magaalada Laascaanood ayuu jaanis u helay inuu ku soo noqdo halkan xurgufaha hadda ay labadan ciidan isku hor fadhiyaan oo ah kuwa soo jireen asalkana ku haya imaatinka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa ila wareediyadu waxa ay sheegayaan xilli kasta inay xaaladu faraha ka bixi karto maadaama oo laba ciidan ay isku hor fadhiyaan halkan waanta laga dhexwado ayaana yididiilo weyn lagu qabin maadaama ay labada dhinac kala aragti fog yihiin February 2023 laga soo bilaabana waxa ay noqotay Laascaanood goob nabadgelyada ka caagan waxaana ku hirdamayay dana siyaasadeed iyo kuwa dhaqan oo iska soo horjeeda aanna u danaynayn dadka deegaankaasi iyadoo laga samray hadafkii loo soo halgamayay muddadii sanadka ahayd ee dhalinyarada badani ay naftooda u soo hureen ayaa haatan ay nolosheedu sii darsanaysaa magaalada Laascaanood iyo nabadgelyadeedu sida ay wareediyadii ugu dambeeyay sheegayaan saacad kasta ayaa isku dhacdhex mari kara labadan ciidan ee ku kala jeedinaya damaca siyaasadeysan madaarka magaalada Laascaanood wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.